sdjirikaba sagaal jire ragiruu meel muka ooglai weerar ideelaa weerar ideelaa dhi meellaidili ilmooga meel muka ogiy ila afar bilood y meeln hanii weerarooy islaanta xabiib gaaliley sadextooka d nishaanti lama odhegmataanysda meel anrooramal meelk bamal meel aguur mguurmwaa dhibanayaal ka kooban saddex qoys oo danyar ah kuwaasi oo ku noolaa guryo ka samaysan cuurshada oo ku yaalla inta udhexaysa xirada zevan zevan iyo haanta dheer ee degmada dayni leh halkaasi oo ay muddo dheer ay deegaansanayeen qoysaskan iyo caruurtooda ayaa xallay si qasab ah looga barakiciyey buushash ay ku lahaayeen halkaasi kadib markii ay weerar kusoo qaaday haweenay ay magacceeda ay ku sheegeen xabiibo xasan sabriye oo loo yaqaano w xabiibo qaali taasi oo ay inoogu sheegeen in ay tahay horjoogaha kaamka haweenkan danta yar oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee shabeelle ayaa waxay sheegeen in ciidamo hubaysan loo adeegsaday islamarkaana la jir dilay si looga barakiciyo halkii ay deegaansanayeen sidoo kale waxaa lumay oo nolol iyo geeri lagu waayay qaar ka mid ah caruurta waalidiintan kadib markii ay kala carar uu ka dhashay goobta maadaama ciidamo loo adeegsaday ugu horeyn hooyo caashe cabdiraxmaan aadan oo ka mid ah qoysaskan islamarkaana haysata shan caruur ah ayaa sheegtay in ciidamada soo weeraray ay ahaayeen ilaa iyo shan askari oo hubaysan islamarkaana ay jir dileen iyada iyo saygeeda waxaa lii geystay dhibaato waxaana noogu imaaday xaafadeheen waxaana dhaaq guriga qofka mas-uulka ee lambardiisana siyaa leydhaa lambar ma ha ayaa dhahay anaa jooga alaabtaada ilkaa ku qaadldhabilka u qaadahdha qofaa jooge markaas saas dhaa midaa an u baahneyna adiga waayaa la dhahay kibirka batay ayaga shannin ay ahaayeen shanta ninba way ugu soo haaday ninkii qaban markoo soo baxa si kii loo baahnaayaa tahay ee soo baxaa laasi naftirkiisu aala jirtila an dhaawacaa lai geystay anna hataatee umu la ahay dhankeeda hooyo maryan cusmaan xasan oo haysata lix caruur ah haddana xaamilo ah ayaa iyada oo ilmeyneysa la hadashay shabeelle waxayna sheegtay inay tiro saddex jeer ah lasoo weeraray islamarkaana haweeneyda lagu magacaabo oo xabiiba kaali ay xitaa ka goosatay biyihii ay cabayeen si ay halkaasi ay uga guuraan hooyo maryan ayaa cod dheer fariin ugu dirtay madaxda dowladda iyo cid kasta wax ka qaban karta dhibaatada lagu hayo dhulka oo haanta dheer io seben seben inta andaheyto degenyo sadax bilood ilaa afar bilood ya meelana hanai weerarooy islaantas xabiib gaalilay sadax to ka idi ninshaanti lama oregma taane haysida meel anaga roora mala meel anaga ka baxsada mala meel anag guura makasaw ala ana ka guurima haysida

xaawo diini oo ah ooyo xoogsataa kana mid ahaa qoysaska laga barakiciyey haanta dheer ayaa sheegtay inay nolol iyo geeri ay ku laadahay laba ka mid ah caruurteeda waxayna ay sheegtay inay ku weysay weerarkii xalay lagu soo qaaday xaawo diini aadan aleere xarada sabanseban a haanta dheer meelna dheheeto deganyo dhuldanguwda deganyo gabar maskiin y oo dhar iska dhigdaad markow markohawaayaw lama odhowbd

may jirmaan hadda ilmog raki ɗu ana meelunkoogaan geber tumisad jire oomogonto gebar sagaal jire oomogonto dibkaaseyto ɗan anali injesidi meel walan link kobdoo saldigon ana ana salɗigo har jarmal walmakin kobdu koro yari ya idaadi shabeli koy hadii an walliin kobodu koro wasirka gashan digo wasirka higeenke ya ماذا هو نه شرفت لا وسير الدين تفافي شاق مكتر هو أو منصور يعني شاق ذا اللي بعند شرفت لا أرى هو أنت هاي دارن قبر ولا لين ليقوم مع ذي ربك جر دول دم جودة دقن دم الدين دم الدعوين هدي أنا الموضة همين جروا إلى هدي أو قبل هدي هدا عن رقي روم يا دولة دي شرفت لها إيدار توي ولا لينغ إيه قال مي إيه مسلونغ إيه سلادة yah afar bilood b oo guhonyo elkaas hootilunqodi qoftast lwareegdi anago laaka dhamo biyoosha oo jarti haddii isnsaasgabtaan adeenti ahayn saarooy xihiido kala duwan aynula sameynay xabiib qaali ayaa inoo suuragelin in aan qadka ku haleelno si aan wax uga weydiino eedeymahani loo jeediyey ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada dayniila oo ku aadan jirdilka iyo barakicinta la isugu daray qoysaskan danta yar ee ku noolaa inta udhexaysa xirada zaban zeen iyo ahaanta dheer ee degmada dayni leh ee magaalada muqdisho ayaa nuur xirsi shabeelle t v muqdisho